qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyay xariga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga u cid Maxamuud Cali Saleeban Ramaax, waxaana dadkaasi oo degan deegaanada Gugux, Gidheys, Cagaarey, Ximan iyo Dawdama ay xukuumadda ugu baaqeen inay sii dayso xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Maxamuud Cali Saleeban oo muddooyinkii u dambeeyay ku xidhan magaalada Hargeysa. Sidaa odaygu sheegay ayuu hadalku ku urursan yahay. Waxaan Muuse Biixi mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ba ka codsanaynaa muwaadinka Ramaax in loo soo daayo xorriyadiisii loo soo celiyo. Haddaanu nahay bariga Sheikh, waxaanu ku raacsannahay ee beesha Awalbari. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, abaalku maanta uun maaha, abaalku wuu badan yahay. Dadka iyo dalkuba abaal bay ku leeyihin Ramaax, adigana abaal buu Ramaax kugu leeyahay. Mudane Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay si bilaashuruuda ninka u soo daa Ramaax. Haddaanu nahay reer Gugux inaad noo cafido oo noo soo dayso si fiican, iyo dumarba saasaanu ka codsanaynaa si fiican baanaanu kuu salaamaynaa. Mucaaradna ma nihin, waxaanu nahay maxaafid. Waa ninkii la kaa baray, waa ninkii nucadka noo keerayay, waa ninkii ku shaqaynayay. Maanta waxaanu ka codsanaynaa inaad noo soo dayso. Ninka shaqaynayay waa ninkii madaxweyne iyo maamul iyo meel walba wax faraha gelinayay, ninkii madaxweynaha iyo dowladda iyo heer kasta la baray, ninkii wax noo hogaaminayay noo waday dadan walba hubayga ka ahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga wanaagsan inuu noo soo daayo ninka si fiican ayaana noo salaamaynaa, ugana codsanaynaa inuu noo soo daayo. Cali Saleeban Ramaax, waa inuu noo soo daayo. Waa la cafiyey, halanoo soo daay, haa halanoo soo daay. waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad noo soo dayso. Soodaynaa maadaama kiiskii ninkaa lagu soo eedeeyey ee ahaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka wax ka sheegay uu cafiyey oo cafis lagaga saamaxay, adigana waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh oo aan ceeb lahayn oo aanan cayb iyo colaad iyo xumaan midna kaaga jeedin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh ugu soo celiso sharaftiisii iyo madax banaanidiisii iyo xasaanadiisii. Qof kasta oo bini aadana mud baynu nahay. Ilaah iyo qofka kuulgaya ilaa madaxweynuhu wuu qaldami karaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aan kaa codsanayaa aniga oo ma garanaysaa ku hadlaya magaca tuulada iyo magaca deegaankaba, ninkaa Maxamuud Saleeban, Maxamuud Cali Saleeban ee Ramaax haddii la yidhaahdo lagu naanayso ee jeelka ku xidhan, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan, maadaama uu ninkii wax ka tirsadayba uu saamaxay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa geed kalaanu hoos taaganay waa kii aad nagu martay, halkii ayaanu kugu sugaynaa. Deeqda ugu horeysa, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ayaadna siinayso in aad noqoto ninka haddii la yidhaahdo Ramaax inaad cafido. Maxamed Mooto, Sahan TV.